kulanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn jubbaland oo xiriirka u jartay dowladda dhexee soomaaliya kuna dhawaaqday war lama filaana hogaamiye axmed oo dhabarka xijiye xasan sheikh iyo xamse cabdi bare iyo go'aano qaraar oo laga fila karo dhinaca filla soomaaliya warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa qorshihii lagula wareegi rabay garoonka sayid maxamed cabdulla xasan ee kismaayo fishilmay iyo ciidanka admis oo diiday in ay weerar ku qaadaan garoonka diyaaradaha lana wareegaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidanka jubbaland ay ka wadaan hareeraha garoonka dhinaca badda dhulka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan ee gudaha caasimadda kismaayo ayaan kuu soo gudbi doonaa axmed madoobe oo jeexay jid uusan ku farxin xasan sheekh maxamuud warar xooggan oo sheegaya in dowladda kenya hogaamiyaha jubbaland ay ku kala tageen hal qodob muxuu yahay qodobkaas oo ku adkaystay hogaamiyaha jubbaland kenyana ay kasoo horjeesatay muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa maamulka axamadoobe oo deg deg uga hortegay wafdi uu hogaaminayey raiisal wasaaraha xukuumadda soomaaliya oo tegi rabay magaalada kismaayo ee jubbaland sababta dedejisay sii deynta guddiga doorashadoo la ogaaday waxaan sidoo kale eegi doonnaa kulamo aan caadi ahayn oo xilligan ka soconaya magaalada kismaayo ee jubbaland iyo warmurteed wada jira ooay soo saarayaan xildhibaanada labada aqal ee ku sugan kismaayo iyo sidoo kale axmadoobi qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan daawadayaal waa tobanka bisha nofembar labada kun afarilabaaan soo dhowaada qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya jubbaland ayaa markaasi toos ugu dhawaaqday إن أي حرير كأجر دولة دا حيث سوماليا ورلم سار تي فلانا وار كاس أيانا أها من لغا فلايي مركا لقيمة يو نق نقاق يدي سعدي مدوين كان أي كساب سنا إن جبلان هي دولة دا حيث سيكا يان كرول أي كسو مركا سبحي مامل كجبلان أيانا فرحاد جلين فلا صومالية وحنا أحمد قوانكو وكودا واقعي ويهي mid uu xiriirka ugu jaray wada shaqayntii iyo guud ahaan la macaamilkii dowladda dhexee soomaaliya war-saxaafadeedka ka soo baxay waxaa gebi ahaanba xiriirka loogu jaray xassan sheekh iyo xamse bare iyo xukuumadda jubbaland ayaana shaaca ka qaaday inay hakisay wada shaqayntii ay la laheyd dowladda dhexe iyadoo sidoo kale ku eedeysay inay jebisay dastuurka dalka jubbaland ayaa shuruud ku xirtay ilaa inta ay dowladda dhexee soomaaliya ee uga soo noqonayso dastuurka una ixtiraamayso rabitaanka shacabka jubbaland sida lagu markaasi yiha war murtiyeed jubbaland waxay caddaynaysaa inay hakisay xiriirkii wada shaqeyneed oo ay markaasi la laheed dowladda dhexe soomaaliya intay u hoggaansamayso dastuurka dalka ixtiraamaysan rabitaanka shacabka jubbaland ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan go'aankan ayaana daba socday xiisadda u dhexaysa maamulka axmamadoobi iyo vila soomaaliya kaasoo ka sii daray afar iyo labaatankii saac ee la soo dhaafay kadib markii jubbaland dhaqdhaqaaqyo ay ka waday maalmahan si gaara arrimaha doorashooyinka dowladda dhexe soomaaliya ayaa diiday guddiga doorashada waxayna ku dhawaaqday inaysan suurtagal ahayn go-aanka uu ku dhawaaqay hogaamiyaha jubbaland waxana intaasi ku dartay inaanay aqoonso doonin دورشدة جبلان وما مكيل بعد وحرير كأجري دولة الفدرال كأي سومالية وحنا هو رئيس دان أوكله أي أب حي ما مل جبلات كبودلان إلى أي حد وقلاف كرر نحيه دولة نحيه سومالية فرنتا أحمد أبو الدري أيال السوور إن يا يسن كفر حين في الله سومالية سبب تنوح القرش إن قرشه أوها إن رزلو زراح حكومة أو تجمع جلده كسمائه دقيستو سيدا وربحنتو شقيش

ee jooga jubbaland ay diideen inay la wareegaan garoonka diyaaradaha axmedooba waxauu jeexay jid uusan ku farxin xasan sheekh maxamuud warar xooggan ayaana sheegaya in sidoo kale arintan ay tahay e in xitaa axmed oo ka hortegay wafdigii uu hoggaaminayay ra-isal wasaaraha xukuumadda soomaaliya oo wararkeenii hore bilowgii aan ku sheegnaba in ra-iisal wasaaraha xukuumadda oo kusii jeedo magaalada kismaayo ee jubbaland وراركو وحي سدوك اللي حيان انهاتا ان هاتن دولة دا سوماليا اي وليكو هولان تهي عروس او كدنا ما ملك احمدوبة وهو قامنا ايو او هادا قلافكو ميشو اقو حميد او قاري الى وراديو حل كاسا وحي او شاقين شبكة دا وراركي سلدان كتيفي ان دولة, دولة دا حرير توسا اي لاسا ما يساي تاليس كا عيدن إذا ادمس ايو بطي إنا يلو ريجان أمني جران كديار <متحدث> ذا إيه مجال ذا كسمائي أو هاتن جعنت أجوشرة عيدا دولة ده حال سماليا أي قرشين نيسين، إن رزول زراعة حكومة أو تجمع مجال <متحدث> ذا كسمائي ما دام ديجان هانو كسر جيدو هالكاس سو أوفشليو قرشها أحمد ربي كأدن قبل شدة دور شدة بن أو بشان دعيس معلومات كله هلا وحي أي واحد إنت هسكوسي دريان إن عيدا كأدمس أي دولة الصومالية لو ذاك تي إن أي أودين طلابا ما أي كذا لا كرت جع عنك هذا القرع ردي لسكو أدك شدو أنت تنكس مايو أي كصعدان كل ما دق دقة الله ايو سي أم بقاعد دور جبلان ما دام مدحوا إن أحمد أبو حلي دور شد أو ككوبا تضبح منوط لما أجلس له دوران بل سأرنتان أيه أم وقتها inay markaasi ku socoto sida doorashadii labada kun sagaal iyo tobankii ee jubbaland taasoo dib loogu doortay axmed maxamed islaam waxaana xilligaas dowladdii uu hoggaaminayo farmaajo ay isku dayday inay markaasi ka hor istaagto balse ma dhicin waxaana dib u soo laabtay axamudoobe oo mar saddexaad ee sii haystay kursiga balse hadda waxaa muuqanaya isla jidkii labada kun sagaal iyo tobankii inuu maanta furany

أرنت الله مفلانك أه أياس أم وقتي بلا فيلا يي و هذا الصوب حيا إن دولة ده حال سوماليا يهو جبلان وح أقول لمن أو كري أيهين جع عنك هذا والله وشحر مي الباب والبا والله جف راي وده هذا إن لوجو إن ده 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 حادنا الله دنا عيا كلب لو إن حمد هل مجالد كسمية تدبات كي هرة واحد تجاي وفد علوس أو كسر جيدي كيني مسيولين حلال هرة أو سوق أبتي أبن حلال كهاي هذا أو طليها سردون أو كجري أيات تجاي مجالد كسمية إيه جبلان وحلال كل من مدحونا حمدوب وحنا وضعنا فرينتي مدحونا هالصومالية حسن شيق محمود اولو لو ذا جاي مدحونا هالدلك كيني ويليام روت فرينتاس واحد أحد وهذا هذا الك إن كان يكون بيرتبلسي نتيجة لو ربيتان رميتان كفيل الصومالية هي إيه متك جوبا لنا الله سكوا فجيو بس هو وأو كعذر دارتي إن وفتي جاس وودج النجليادو وحنا أشر جاي ورك وكدي دم دحونها الصومالية إنه شن كي لين كين وأنا صببت اللجوك لكن هل قضب أي شيء جديد وحنا أها قضب كاس يعني مركي وده هذا الكوب اللودي سيدا وربحنتو شيء وانا احمد ابي وحل اسكت دي ان لقوا <applause> قنعيو لكن وا او دي دي ولا طاقر اقو ان كيسه بل اصيها القضب ايالي اسكو مرواي او اها دبعا اي حبنو مسيولينو فرابطن اي رجاكا لهاين دورشات الجبلان او شرحناين دولادا كي نهري اي اقو شاقين ان احمد ايسان اسكو اميني كارين انو دورشات فرو كرد قد دورشو عادلة او مشرحين تقور <applause> دان او سميهين او لو ترتميو

عبد علي الراجع وهذا أه مشرح كلي أول أجي هاي إنه ورباهين تسهور يستاجي كرة الرواقى إنه وش الرحية هاي مدحونها جبلان السجع وقص جن مجرد كسمايو أيال الأجي هاي نك كلي أو ما أنت سيد ورباهين تحس يسو وياه قرشه يسو ملحق إن أحمد ومركز سيد دونايو إنه دجال لجلا سيد ورباهين تشجيس ماشل التجا يواجه الكدوار شذا قرشه نوى إن هالكاسيل لجوقة تدور

warmurtiyeedkaas ayaana lagu sheegay inuu noqon doono mid markaasi loogu tala galay sidii loo xooji lahaa taageerada axmedoobe iyo doorashada jubbaland iyo qodobo kaloo waaweyn arrintaas ayaa lagu macneeyey inay tahay in hogaamiyaha jubbaland taageero xooggan uu helayo hadda dhinaca kale axmadoobe jidkan uu jeexay oo uusan ku farxin filla soomaaliya waxaa la leeyahay waa sababta soo dedejisay in lagu dhawaaqo guddigii doorashada xaley toddoba xubnood ra-isal wasaaraha xukuumadda tegitaankiisa ayaa looga soo horjeeday iyo in arrintu sii daba dheeraato oo laysku soo baheystay jubbaland arrintaas ayaana waxay dhalisay sida warbixintu xusayso in axmed xaley uu sii daayoy guddigii doorashada in sidoo kale uu ku dhawaaqo in hadda wixii ka dambee doorasho loo jiheystay jidkaas ayaana uu muuqanaya mid jeexmay sida muuqanaysa hadd dhinaca vila soomaaliya markaan eegna daawadayaal kulamo xooggan ayaa ka socda xarunta madaxtooyada ee vila soomaaliya waxaana diiradda lagu saaraya kulamadaasi ee qodobada lagu wajahaya maamulka jubbaland dabcan axmed uu soo xiray albaabkii ugu dambeeyey xiriirkii uu jaray baddii ciidamo uu dhigay dhulkii sidoo kale ciidamo uu dhigay garoonkii diyaaradahana ciidankiisu ay la wareegeen ay adag tahay wefdi fila soomaaliya ka socda inay ka degaan magaalada kismaayo xamseya xasan waa loo quusgooyey marka sida xaqiiqda loo hadla weyaan laakiin xujooyin waaweyn ayaa hor yaalla vila soomaaliya maanta xujooyinkaas ayaana noqon doona kuwo markaasi lagu qiimay doono go-aankaay qaataan haddii shalay axmed walaalow wax looga raadinayay maanta uma muuqato in walaalow wax looga keenayo waana in la qaataa go-aan walba oo lagu wajahayo hogaamiyaha jubbaland wararkeenni hore ayaan ku sheegnay إن فيلا الصومالية ولي أي نتيجة رادين لكن هذا وحي كدب بايا أحمد مركي وكل واقع كد جد ورشدة مركي وحدوده شو حري مركي وحرير كي جري إن تبى فيلا الصومالية وح لوج بهاي هاي إن أي لصوب بحدا قدب كي بلين بيج قدر كاس أيانا نقد دنا متك اللجو قيمي دنا أود فيلا الصومالية ما من قبلة كبوت لان أيها السودوكالة إيجابو كاميدا كا تاغن مركا لكا xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee ku sugan magaalada kismaayo warbixintu waxay xusaysaa in sidoo kale ay jiraan isku dayo xoogan waxaa la gaaray xilligii warqadaha wiiftada ay soo bixi jireen waxaa sidoo kale la gaaray xilligii la ogaa jiray nin walba siyaasaddiisu meeshay ku wajahanta haddii shalay qodobadu ay huursanaayeen oo kor laga masaxayy hoosna laga dirirayay maanta kor ayaa laga dirirayaa wixii hoose oo dhan ayaa bannaanka loo soo saaray وانا ماشى لجوك لا أجاكره جهاد اللي هذا يه هالنقطة دورة شدت بن أبا هالنقطة دورة في عده جد كان ما أنت أفرج حمد وابي وجد أفران بريك مالين اه لفت جران إيه قار قار وجد أفران عد أو ما أنت هن دورة شلة تاسو حي كده هاي إن هذا وحي كده بيا أم في الصومالية لجت لجاي سكرين إنه يكون واقع يعني وحن قبنا إن دورة شق في عده والله وللرجال عص أي تاجنت

labada qodob ee maanta u dhiman kow waa inay dagaal galaan labo waa inay isdhiibaan oo axmed inuu ka adkaaday ay muujiyaan wixii ku soo kordha dawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa inala jooga oo ku soo biira wararkeen